magaalada Boosaaso ayaa laga sugootiyay qalabkii lagu dhisi lahaa wadada Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. Wargiheena Axmed Maxamed Khaliif ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray. Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka ambabaxay qalabkii lagu dhisay wadada Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. Qalabkan ayaa ah qalabkii ugu horeeyay oo laga isticmaalo Soomaaliya. Wadada Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo ayaa hadda waxaa u dhiman oo kaliya in la saaro laami, waana mid ku timid isku tashi dowladeed iyo mid shacab. Injineer Aadan Yuusuf Barre oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan ayaa faahfaahin ka bixiyay qalabkan maanta Boosaaso ka ambabaxay ee loogu talagalay dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. marka qalabka kani waa qalabkii labaad waxay noo dhiman oo soo socda insha allah crusher balantigi crusher balantigi laftigeedu waxa weeye saacaddii waxay soo saari kadhaa boqol tan ayay saacaddii soo saari kadhaa aad baan u mahadinaynaa waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala in dariiqa kan uu inoo hirgalo oo aan maxaan kuushay ilaa Ceel Gaabo aynu wadno oo maxaan kuushay hadda waxaanu gaarnay oo caratuurkii uu gaaray baran buu gaaray 90 kilomitir waan horeban usii wadaynaa insha allahu tacaala. Dhanka kale guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadan oo kale ah Cabdikaafi Axmed Siciid, Cabdirasaaq Siciid Faarax iyo Cabdiraxmaan Xunrur ayaa sheegay in dhammaanba dadweynaha iyo sidoo kale dowladdu ay qayb ka tahay mashruuca isku tashiga ee lagu dhisayo wadadan Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo. Ka anba bixinaynaa kontroolka degmada Boosaaso baabuurtii siday qalabka daamurka wadada Ceel Daahir Ceel Gaabo oo u ambabaxaysa booskii Ceel Daahir ee lagu rakibi lahaa ay shaqada ka bilaabi lahaayeen. Sida injineerku sheegay, waxa dhamaaday 90 kilomitir ee wejiga koowaad ee carakaawada, waxaa la bilaabmaysaa 90 kilomitir sidii looga dhigi lahaa wada laabiya. Qalabkii lagaga shaqayn lahaa intii ugu badnayd oo maanta soo degtayna waa anaga halka ka ambabixinayna. Waxaa si gaara anigu hadda halkan uga boobaabinayaa bulshada reer Salaag ee ballan qaaday 500 ee barbiil ee ugu horeeya oo laamida xagga lagu saarayo 2 milyan oo dollar ay ballan qaadeen, lacagta dhiban in lasoo dedejiyo, jeebka la furo oo degdeg loo soo dhameeyo si aan waqti u lumin. Intaasaan isleeyahay, waan u mahadcelinaynaa guddida iyo shaqaalaha iyo shirkadda Tawfiiq oo si gaar ah uga qayb qaadatay. Arrin kale yaroon halmaamay baa jirta, waxa weeye runtii dowladda federaalka dhowr jeerna waa u tagnay, haddana waxa weeye meeshay maraysa arrintii waa arkaan. Hadda waxay ila tahay nin waliba wuxuu kuu galayo wuxuu kuu gudo meel unba xisaabteeda kuu taallaa. Waxay ila tahay xisaabtooda iyadii annaga dhinaca iyaga waa uga jeednaa wixii ay maxaan kuu sheegaa noo qondeeyeen, waxay noo qorsheeyeen, waxay noo ballanqaadeen. Waxaana weeye haddee maanta waa loo jeedaa fayskii labaad, qalabkii loogu talagalay in wadada lagaga shaqeeyo ayaa halkan maanta maraya. Runtiina hadda bini'aadanku hadduu damco inuu wax qabsado meel fiican buu ka gaarayaa oo ka gaari karaa hadduu daacad ka yahay. Runtii waxa weeye maalin ay arrintani ay iska ahayd bilow iyo riyo baa jirtay. Haddee waxay ila tahay dhammaan meel walba waa laga og yahay wadadaasi maanta meeshay marayso Ceel Daahir Ceel Gaabo. Runtii dadweynaha, ganacsatada, dowladda, shacabka dhammaantoodna arrintan waa ka wada qayb qaateen iyo shirkadda Tawfiiq oo hadda soo fududeysay alaabtan hadda u dhameysay. Dhammaan cid kasta wuu mahadcelinaynaa, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu guul inuu ku dhammeeyo waqtiga ugu dhaqsaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan ilaahay baa mahad leh, ilaahay inoo suurto geliyey waxyaalo badan oo nimcooyin fara badan ah oo ay ka mid tahay arrintaynu hadda isugu nimi oo ah in mashruucii uu galayo fayskii labaad oo daamuurtii la dhigi doono qalabkiina maanta aad indhihiina ku aragtaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland, maamul iyo shacabba. Waxaan u mahadnaqaynaa gaar ahaan dowladda oo xoog badan iska saartay dhaqaale iyo maamul iyo hoggaan intaba. Axmed Maxamed Khaliif, SBC Boosaaso.